habeenkii ilmaha yar 420 habeen uu jiray caloosha hooyadii uu marxaladaha uu marayay uu nebigu sheegay afarta goora buu nebigu yidhi waa nutfa afarta ka dhaxana buu nebigu yidhi waa calaqa waa xinjir yaroo dhiiga afarta ka ku xigana buu nebigu yidhi waa waslad yaroo hiliba dana 420ka markuu jiro ayaa malaga loo soo dhiibaa ruuxda oo la yidhahdaa ku afuuf habeenkaasa afar shay ilmaha caloosha gale loo qoro afar shay arsaaqadiisi habeenkaasa la qori buu nebigu yidhi intuu cunayo ajashiisiina habeenkaasa la qori maalintuu dhimanayo labiyo dhidig midku ahaanayna habeenkaasa la qori ahlan naar iyo ahlan janna midku yahayna habeenkaaba la qori buu rasuulku yidhi sallallahu alayhi wasallam ku salli rasuulka arsaaqadaadii habeenkaaba la qoray intay tahayna ilaahay waa kaa qariyey intaad adduunyada ku noolaanaysa habeenkaaba la qoray intaad jiraysana waa lagaa qariyey bal ka warrama sidee noloshu ay noqon lahayd haddii ilmo kastoo inoo dhalanaya uu noo dhalan lahaa isaga oo taariikhda uu dhimanayana halkaa ugu qoran tahay see noloshu noqon lahayd bal ka jawaaba oday baa inaan ku odhan lahaa adeer adeer dee mabruuk waan maqlay inay wiil aad ku curate adeer waa mabruuke laakiin 2022ka bisha 22ka igu dhimanayaama ku qoran buu maxaa la samayn lahaa bal ka warraba taariikhda dhimashada ee lagaa qariyey baa raxmadaba walow 100 sano kadib haddaa lagu qori lahaa inaad dhimanayso oo halkaa kaaga qornaan lahayd walweli walbahaari murugba ku sii dili lahayd laakiin ilaahay waa kariim uu kaa qariyey siduu cajashaada u qariyey ayuu arsaaqadan ilaahay kugu qariyey min maalinta aad dhalatay ilaa aad dhimanayso wixii adduunyada biyo iyo baad iyo bariis iyo hilib iyo caano iyo hawo aad ku lahayd haddii lagu siin lahaa halkee dhigan lahayd bal sheeg imise bakhaar baad u baahan lahayd ma yeelatee noloshu xarakaad noloshu waxay macaankii dhadhanka ku leedahay ajashina waa lagaa qariyey arsaaqadiina waa lagu qariyey markaasaa waliba lagu sheego lagaa yidhi arsaaqadaadii iyo aqoontaad iskuma xidhno sidii ninkii nebiga u yimidee yidhi laba nin oo walaalo ayay ahaayeen midna farsamayaqaan buu ahaa midna masjidka nebigu fadhin jiray oo nebigu cilmiga ka reebi jiray calayhi salaatu wasalaam markaa kii xirfadlaha ahaa ee magaalada u shaqo tagi jiray ayaa nebiga ku dacweeyey calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dacweeyey walaalkii rasuulullah de aniga unbaa soo tabcaya buu isaguna halkan masjidka unbuu fadhiyaa wuxuu nebigu ugu jawaabay lacallaka turzaqu bihi buu ka yidhi lacallaka turzaqu bihi waxaa xaqiiqa ah oo dhaba buu nebigu leeyahay in arsaaqadaba ilaahay isaga kugu siinaya fadligiisa tawakulka tala saarashada ilaahay uu tala saartay ictikaafka masjidka uu ku jiro barashada ilaahay diintiisa uu baranayo taqwada masjidka ku soo xeraysay ayaa laga yaabaa arsaaqada in ilaahay kugu fudaydinaya macnaheegu weyaan sidaas marka aqoonta ma rabinayno waan baranaynaa aqoon in wax la bartana ma diidayno laakiin waxaan u baahanahay qofka wax baranaya inuu marka horeysa uu noqdo qof ilaahiisa yaqaana dhakhtar ilaahay yaqaana injineer ilaahay yaqaana taajir ilaahay yaqaana mas-uul ilaahay yaqaana faqiir ilaahay yaqaana caaqil ilaahay yaqaana ogaas ilaahay yaqaana waana noqota qof ilaahay yaqaana